dalka zimbabwe oo ka mid ah dalalka afrika ee lagu arkay xanuunka corona ayaa waxaa ku dhintay wariye caan ka ahaa dalka makamba oo da-diisu hayd sodonjir ayaa dhimashadiisa waxaay meesha ka saartay fikir ay aaminsanayeen dadyow badan oo u dhashay dalka zimbabwe oo ahayd in dadka da'doodu weyn tahay oo keliya ay u dhiman karaan xanuunkan coronafirus makamba waxa uu ahaa weriya aada looga yaqaano dalkaas waxaana uu ka dhashay qoys hanti leh sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la geeyey cusbitaalka xilligaas oo xaaladiisa caafimaadi ay ka sii dartay waxaana sidoo e kale lagu karantiilay cisbitaalka guud ee magaalada dhanka kale qofkii u horeeyay ee xanuunkan uu ku dhaco dalka zimbabwe ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaadi ay ka soo reynayso haatana uu ku jiro goolagu karantiildalkani zimbabwe ayaa waxaa ka taagan walaac ah in dowlada dalkaasi xamil weydo wax kaqabashada ka xanuunkan inkastoo kiisa sidaasi u badnayn aan laga soo sheegin haddana waa dal ay adag tahay in la helo waxyaabaha aasaasiga ah sida xanuun biyaha cinjirka gacmaha la gashado afuufka sanka lagu xirto qalabka lagu xiro dadka naqaska ku dhiga iyo agabyada caafimaadka ee aasaasiga da ahowaduwaamanuuc dadku isugu yimaadaan goobaha dadweynaha waxaana maalmihii lasoo dhaafay marhnaa kiniisadaha bangiyada iyo suuqyada dadkuna waxaay inta badan ku sugnaayeen guryahooda